sidaan maanta cadeeyey agaasimo ku-xigeenka dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa Dr. Cadnaan wuxuu sheegay in ka badan 500 qof in laga helay ama ilaa imika ay hayso xumadda. Inta badan magacan xumaddu maaha xanuun, waa calaamadu xanuunkani wato. Xanuunkan caadiya waxaa la dhahdaa dengue fever. Dengue fever inta badan wuxuu ku caan yahay meelaha sub-saharan Afrikada, iban uu ka dhaco wadamada kale laakiin Asiaba ama Mexico oo sida Latin America oo kale. Xanuunkan dengue fever walaal waxa keenaysa waxaa loo yaqaano kaneeco, qeyb ka mid a kaneecada la yidhahdo Aedes aegypti, taasoo ka dhalata biyaha stagnant waterka ah oo meelaha taagan. Marka maadaama intii ka dambeysay beryahan oo dhan ay roobab ka jireen magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, waxaay u badan tahay, waxaa ugu badan ee keenaya inay tahay biyihii inta badan meelaha taagnaa, dhirtii oo meelaha qaar ku badatay, iyo kaneecadii oo sidaa ku dhalatay. Sidee marka looga hortegi karaa, maxaase iminka dadka ay soo ridanayso xumadda ama qandhada keenta kaneecada sidaad ku sheegtay, maxaa loo qabtay bulshada? Wallahi dee dowladdu iyo dhakhtarka weynba horta way dadaalayaan oo dee waxa weeyaan dadkoo dadka loo shaqeynaya unbay ka mid yihiin. Waxa weeyaan xanuunkani ma laha daweyn saxa oo waxa weeyaan qofka oo treatment la siin karo, laakiin wuxuu leeyihiin cawitaan loo qofka loo caawin karo. Dadku inta badan waxay la imanayaan madax xanuun, waxay la imanayaan xumad aada u daran iyo qandho, mararka qaar waxay dadku la imanayaan matag, mararka qaar waxaaba la imanayaan matag uu dhiig la socdo, sankeen uu dhiig ka yimaado, mararka qaarna matagoogeen uu dhiig uu la socdo. Marka waxa ugu weynee dee ilaa imika la doonaya waxa weyn dadki horta in la wacyigeliyo, wacyigelin loo sameeyo in xanuunkii bal calaamadihiisii desan anugu imika dadku ugu sheegayo, in dowladdii iyada laftigeega ay dadkii gaarsiinayso ama ay gaarsiisayba ama isku dayeysa inay gaarsiiso. Waxa weeyaan oo dadki intii badnaa waxa weeyaan marka ay xumadani ku dhacdo waxay keenaysaa xididadii dhiigga qaar ka mid ah inay dhaawac soo gaadho, taasoo keenaysa waxa la yidhahdo internal bleeding, in dhiig gudaha uu kaga furmo. Marka hadhow tolanaba dawaa kan qofkii mararka qaar uu matag dhiig wata iyo waxyaabaas ama organ damage ba ay keenayso. Qaabka markaas su-aasha aad weydiisay waxaan umaleynayaa la sii socotay kahortag dee sidee looga samayn karaa. Marka kahortag ugu fiican horta laga samayn karaa waxa weeye in qofkii inuu iswada dahaadho, oo qofkii iminka uu xidho dhardhaar, inuu xidho glovesod, kabo weliba khaasata waqtiyada maalintii oo kale, inuu qofku is ilaaliyo oo iska ilaaliyo meelaha ay kaneecadu ku badan tahay, khaasatan meelaha biyuhu taagan yihiin, inuu iska ilaaliyo meelaha taayirada iyo waxyaabahaas ay inta badan yaallaan ama meelaha qashinka biyaha badan iyo waxyaabahaas laftigeeda ay fadhiyaan. Waxyaabaha kale laga hortegi karayo waxa weeyaan in la isticmaalo penetska waxa loo yaqaano ama mara kaneecada, oo waxa weeyaan iyadna aada u muhiima si dadka looga ilaaliyo in ay dee habeenkii markay seexdaan ama waqtiyada hurdada kale inay qaniinto. Waxyaabaha kale laga hortegi karo waxa kamid ah insectisidin guryihii xaafadaha kale inay bifbaf ay isticmaalaan, haddii guryaha dhir badan ay ku yaallaan oo kale iban inay ka dilaan kaneecada, hadee manfacad badan u lahayn geedahaasina inay si ag joogto inay geedahaas ka yarayn karaan amaba ay iska buufiyaan. Waxaa jira kirimo laftigooga ay dadku marsan karaan oo atleast qofka ka ilaalinaya inay kaneecadii ay qaniinto. Marka waxyaabaha ugu badan in laga hortegi karaa ayaa taasi muhiima. Anigoo fursada ka faa'iideysanaya waxaan doonayaa inaan dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastay jooganba u sheego in la iska ilaaliyo waqtigan mahadii ay yeeshaan calaamadahan, inay iska ilaaliyaan isticmaalka dawooyinka qaar sida aspirinta, ibuprofenka, diklofenaka, kuwaas ama xumajabiyaasha waxaa loo yaqaano, waayo kuwa laftigooga waxay ka qayb qaadanayaan in dhibaatadii ay dadkii kusii badato. Dumarka uurkaloo kale waa inaanay tegin meelaha ay biyuhu fadhiyaan ama xaafadaha u dhow iyo meelaha ay kaneecadu ku badan tahay. Waxyaabahan kor kusoo xusnoo dhanna waa inay isticmaalaan dumarka markay uurka leeyihiin. Waa tahay horay ma u dhacday sidan oo kale, mise xanuunkan waa mid cusub oo aan horay loo arag? Walaalow, markii koowaad intaan anigu imika aan xasuusanahay waa markii koowaad ee Somaliland dengue fever-ku uu xadkaa gaadho ama uu ka outbreak u noqdo oo uu Somaliland dhexdeeda xoog ugu dhex faafo. Sababtu wax kale maaha waxa weeyaan kaneecadii oo badatay,
وحوين قفكي مركا قف قنينسو هادانا قفكي كلا قنينسا مركا دي وحام لدونيا أو مهيما إن دي كهورتاقي لسامي أو دولة دولفتيقي بيهي ميلها تاقنا لغا سار أو داما أما بلايادا دانكا تكتيقي رو كلا دانكا وحوين بلايقا داميو كلا دو حويني هاركيسي بيها فردية دولة دولفتيقي دوايني كسي ديسو وين داتكي وعي قلين لو سامي وين علامده داتكي لبرو مركا وحياباها سايقنا مهيما أديات بمسيه هاي دكتور خالد عبد الرحمن عمر أو كم ده دقاتيرتا إسلامر كان يسقى كسرن مجلة هرجيسة عن وحكو الدينيني حنون كحمد الدرن معلمهم بسوري دتي دت بدن أو كل دقن مجلة هرجيسة أو لدجي إسبتال كجود مجلة هرجيسة أرمها أيونا شرحات إنجسينيي دكتور خالد عبد الرحمن عمر أو رميي رامشكا دبقلك وركب.